ed baget ka u dheer laga garaaciyay gaalool muray mulaaxdiyay. Halkan waa xarunta farsamada iyo naqshadeynta dharka iyo agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Alaabtan waa alaab laga sameeyo geeda, oo alaabta hidaha iyo dhaqanka uu la isticmaali jiray intaanan macnaha adduunkan casriga haddaana la gaarin. Tan waa shanla, shanla madaxa waaye, haweenka madaxa ku shanlaystaan. Labadaa dhinac dhinac artaa oo shanlaysan kartaa. Waa geed baa laga sameeyey dadaa qore. Kan waxaa la fandhaal, waxaa loo isticmaalaa meesha qaadada yariista ah, malgacadda looga isticmaalaa. Kan laga isticmaalay jiray markii hore oo cuntada lagu cuni jiray, macali hilibka, macala cuntooyinka qaadooyinka lagu cuno dhadaata lagu cuni jiray. Waxaa la fandhaal, waxaanu yar waxaa la shiiko, ariga iska maali jiray, shaaha waa lagu cabi jiray, bunkara waa lagu toortay. Waa surmada ilmaha caanaha loogu shuban jiray baadiyaha, ilmaha yaryar caanaha loogu shubaa surmaa la dhahaa, saasaa dhagta laga sumaley surmo wixii lahay maqaanaasaa laha. Koox dumar oo isugu jira arday waxbarata iyo macalimiin ayaa ku mashquulsan hawl maalmeedkooda caadiga ah. Hadda waxyaabahan camal inta laguma gato lokali laguma gato Nairobi meelahaasaa laga gataa, laakiin dharkan waa dadka lokalka naga gataan. Alaabihii kadib intuu corona virus dhacay xoogaa iibkiina wuu iska xumaaday. Anaga hadda waxaan train garaynaa gabdhahan. Gabdhahan waxaa noo soo gudbiyeen TDH. Magacooda waa Yota Farsame xerada qaxootiga xagar dheer. Arinta dirimahan la sameeyo, tufolada iyo waxyaabo kale. Dharka markii la karinayo waxaa la maraa step biyo badan. Midda koowaad, dharka markii aad soo gadato, soo tusho, waad soo diyaarin sida dharka cad camal, soo aad keensani waad xirxiraysaa. Xarigaad u qaadana waa xirxiri si uu kala kalar kugu noqdo. Waa dumar sameeya agabka dhaqanka iyo rinjiyeynta dharka loo yaqaano tayandhay. Tufullaha waxay iskugu jiraan. Gela baa la yidhaahaa, waa gelaha waan soo gadnaa. Caw baa la yidhaahaa. Gelaha markaan soo gadno oon sameynaa cawdaan ku buuxaynaa, caw feeran oo gelaha laga waxeeyo waa cawdaan yaan ku sameynaa. Marka duntaana waan soo gadnaa oo iyada nafteeda waan ku sameynaa. Waa dufulladii reebaadiya isticmaali jireen. Dufullada guryaha la gala laga saaranay waaye. Waxaa laga sameeyaa gelo. Gelaha waa kan. Qulahana gala laha. Kuwa laga sameeyaa caws iyo mayraxna way jiraan, laakiin hadda ma hayno. Magacyay kale leeyihiin saloog, arcelis, maxaa la dhihi jiri. Yaa la kala dhaha magacyaa loo kala bixinaa. Kan camal gala jiifse xarimu tilmaantay. Faaduma Diriya Sagaar waa gudoomiyaha dumarkan. Gruubka Nyota Farsamada la dhahay waa tiro badan nahay. Waxaa nahay shan gruub oo isku nata ambarela. Inta laakiin hadda gruubkan jooga hal gruub waa 10 qof aan nahay. Laakiin 10 iyo 10 iyo 10 kale ayaa meel xafadaha joogaan oo mararka qaar bandhigyada weyn ay jiraan. Waa isku wada imaanaa oo anaa maamulka wada 5 laakiin hadda inta geedkan dadka joogaan maalin walba imaaday shaqadan qabta waa 10 qof. Waxay halkan ku hayaan agabka Soomaalida reer miyiga ay isticmaalaan sida koorta geela. Waxaa jira laba ujeedo ay arrintan u sameeyaan kuwaas oo kala ah. Ujeedkan u qabano waxaa waaye mid ugu muhiimsan waa inaan dhaqaale ka helno. Ujeedka anaga ugu muhiimsan waa inaan dhaqaale ka helno. Midka labaadna waa in hidii dhaqankii aan soo nooleyno oo meel laga heli kara la helo. Waxyaabihii hor loo isticmaali jiray, waxyaabaha dad waxaa jira waxaan aanan garanayn oo magaalo ku dhashay kusoo koreen. Dad waxaa jiraan meelaha ka imaadeen qurbaha oo waxaan rabaan in agabkiina nagala helo anagana aan dhaqaale ka helo. Sababtoo ah meeshan dadka joogo dad akhristeen maaha badankooda. Waa haween, maamooyin waaweyn oo akhris aan soo marin, haddana rabaan inay cidoodi biil u raadsadaan. Qaarkood agoonlee, qaarkood micnaha ninkii ay kala tageen. Waa macalimiin ay waxbareen qaar ka mid ah hay-adaha samafalka, haddana waxay wax sii baraan dumar kale kuwaas uu ka sheekeeya tacliinta ay bartaan. Magacaygu waa Geedi Cabdixasan. Meeshaan wax ka bartaa dharkaris aan bartaa. Waan ku faraxsanaa inaan meeshaan dharkariskan ka barto. Marka imaanaya hadda iskuma nihi,
واي ما كان معنا يحنا هاي قف وحبا أنا أكون أكين هدوان بتي هان رجينا مرد أنا كش قصة وحفظ قوس كنا كماري عمر كنتي معنا وحبا مكسين هدوان هوان بتي وهان رجينا هنا أنا سفانو هوا برتو aan waxa ay karsado hadoon siibsado intay hawsha ku jiraan waxay isku mashquuliyaan habsatoy kabadi xadig marebay allah bilis xilkeed qariye meesha markii imaanay wax ma aqoon markii oo hoogo aan jeeyna waxaan ka saadum xaraa inaani oo siib aan barto wadana أنا أدست أوصي برادا أنا اللي سي إبسي وكفرح سنة هاي دنتي كانت الحمد لله إن مالتا إيمانا إيمان تسكو مدميه الحمد لله لركرس لي برا ما مويك برانو ما سنين لي وعلمي أي برتين هدنا وحي كم ماريا نورش قوس سكودا محمد بارود حسين وربهين تيستا أنا داب.